gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaama Xuute oo maanta wareysi khaas ah siinayay warbaahinta telefishanka caalamiga ah SBC ayaa waxa uu sheegay in Aysan Xuseen in xeerka warbaahinta uu ansixiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdi Fataax Ismaaciil Caarshe. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaama Xuute oo maanta ugu waramayay telefishanka caalamiga ah SBC magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanu Xuseen xeerka warbaahinta Soomaaliya loo sameynayo warbaahinta Soomaaliland, isla markaana wuxuu eeday kulul u soo jeediyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya kaasoo sheegay in xeerka dawladda Soomaaliya uu sameynayo warbaahinta Soomaaliya lagu maamuli doono warbaahinta Soomaaliland iyo Puntland. ninka ku hadlay ama masuulka ku hadlay ee ah ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee Maxamed Xayir Maare runtii ee gudcur buu gudayaa uu ogyahay Soomaaliland inay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya runtii ee duruufaha iyo sababaha uga madax bannaanaateena runtii ee waxa kamida maanta dibindaabooyinka runtii ee isaga oo ee og in Soomaaliland dal ama qaran madax bannaanaatay runtii ude doonaya in uu hawada u soo mariyo waxaanu af iyo adin midna Soomaaliland waxba kaga qaban karin runtii. Dowladda Soomaaliland waa dal jira qaran madax bannaan dastuur leh, dastuurkiisa waxaa la sameeyey 2011. Runtii halka Soomaaliya oo uu wasiir ka sheeganayo Xajir ilaa hadda dastuur rasmiya aan lahayn. Marka waxaa halkaa ka muuqata runtii Xajir inta uu ka hadlayo xeer maanta la sameeyey in bal horta uu dib isugu noqdo dowladnimada waxa ku sheeganayaa iyada nidaamkii dowladda runtii bal horta iyagu ay dhameystiraan marka uu ku xukumo ama ku maamulo de inta uu taliya runtii uu Soomaaliland u soo talaabo haddii de uu karayo awood u leeyahay markaanu taas sameeyo in arrinta ah xeerka saxaafadda ee uu leeyahay waxaanu ku maamuli doonaa Soomaaliya oo Soomaaliland ku jirtana runtii in waxaanu sheegayaa in Xayir isna uu og yahay runtii oo la iska indha tirin in Soomaaliland 2004 ay u sameysay xeer saxaafadda Soomaaliland. Xeerkaasina runtii uu dabaqayo oo uu ka farcamay dastuurka Soomaaliland. Marka xeer wuxuu samaysmi karaa marka dal dastuur leeyahay, dastuurkaas uu jirinayo marka xeerka la sameeyo. Marka maadaama dastuur rasmiyaba aan lahayn, sabab maanta ay dowladda Soomaaliya dee ugu hadaaqday u samaysay xeer, runtii waxaan isleeyahay dee waxba kama jiraan. Dastuurka Soomaaliland qodobadiisa 23-aad iyo 88-aad iyo 93-aad baad damaanad qaaday madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafadda Soomaaliland, isla markaana waxa uu awood u siiyey in saxaafadda Soomaaliland mudnaan gaar ah ka mudan tahay qaranka Soomaaliland. Marka Xayir dastuurka ama xeerarka qabyada ah uu doonayo in uu yiraahdo waxaan u sameynayaa dee Soomaaliland runtii waxay ka muuqataa in uu isburinayo hadalladii shirarkii u dambeeyey dee dadka reer Soomaaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya runtii dee ay warbaahinta ka gudbinayeen ee ahaa saluugga ay ka qabaan qaabka Soomaaliya wax u wato. Marka isagoo og isagoo mas-uuliyad inuu saluugsan yahay waxa Soomaaliya ka socda shuruucda ka socota 2016 dee qaabka ay doonayso Soomaaliya inay u gudubto in Soomaaliland aanay kaalin ku lahayn isagoo og oo magaca ah inuu matalay sheeganaya runtii inuu maanta dee warbaahinta Soomaaliland soo fargeliyo waxaanu aragnaa maadaama uu yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja iyo bahda saxaafadda magacoodaba ku hadlaya in hadalkaas uu yahay hadal aan wax leeyahay wax mudan yahay oo laga jawaabo xataa aan wadnayn. Iska kale gudoomiyaha Soolja ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya beesha caalamka been u sheegto iyadoo aan awood u lahayn inay maamusho warbaahinta dalka Soomaaliland. Runtii waana kule Soomaaliland waa qaran madax bannaan oo si toosa ula macaamila caalamka. Caalamku Soomaaliya ma rabo ma soo maraa. Arrintan saxaafaddana caalamku ma rabo ma soo maraya. Saxaafadda Soomaaliland waa hay-adaha ama hay-adda dibadda u taagta runtii dee qaranimada Soomaaliland runtii waa Soomaaliland astaamaha ay ku faanta ay ka mid tahay saxaafadda Soomaaliland. Marka beesha caalamku dee halkan weyn la joogtaa isagana weyn la joogtaa Soomaaliland waa qaran madax bannaan ay u daba fariisanayaan beesha caalamku dee arrimaha saxaafadda ama Soomaaliland ee jiritaankeeda runtii ma jirto horena xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaalilandba cod dheer buu uga muujiyey doonistaagii 1999 runtii wuxuu ahaa dhawaaqa runtii kala kiciyey ama kala fogeeyey waxa maanta Xayir ku hadaaqayo mana noqonayso runtii maanta dee hadalkiisaas wax saameyn in yar haba yaraatee ku leh Soomaaliland. Cabdi Fataax Ismaaciil Caarshe, telefishanka caalamiga SBC magaalada Hargeysa.